كالسوني الدرو سين ويمان أيو عيدا فدرال بوليسة والدقام كولان أو أرمو يا أحمر يا دبوب يا تكري يا قرفة شوك يا محاكورة هدي لأقول سموغول يا تشيني أورنا سكوتشيرا والله بحي يقول لك إن شعبك غير علي ودك ندك شعبك غير علي الهوي دك ندك قبال غير علي الهوي دك ندك هانت صومالي غير علي الهوي dadkan dadkii dadka lagu fasaxay lama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiib yal soo dhawaad meel kasoo diida kujtaan ba aad iyo aad u maasdawshada fiidiyow markaba iyo mar labaad ba ilaahay ka soo koow adiga iyo mahadnaas kala saaxiib yal wararka ugu waaweyn ee noo hayo wax kamida deegaanka Soomaalida oo dhibaato badan ay ka taagan tahay loona adeegsanayo ciidanka federal police ee aan Soomaali ahayn oo Itoobiyaana oo si toos ah amar qaadanaya Abi Ahmed Mustafa Aqtar kama amar qaadanayaan hadalna kama maqlayaan waxana ma dhikar si toos ah wax uga mar qaadanayaan Abi Ahmed deegaanka waxa doonaan bay ka sameeyaan qof alaal iyo qof keer ramaan bay dilayaan xoolaha alaal iyo xoolaha doonaan bay dhacayaan wax alaal iyo wax damacsiin bay deegaanka sameeyaan saaxiibayaal waxa la yaab leh oo maalmahan laga yaabay yaa waxa ay tahay xoolo dhan oo dad masaakiin ah oo shacab ah ay leeyihiin oo ay soo dareersadeen oo ciidan dhan oo federal police oo deegaanka aan u dhalanin laakiin loogu talagalay in ay ka maartay xilli yaani deegaanka maartay arqalad weyn oo maartay daa soo wajahdo tusaale oo kale in afganbi ama maartay dowlad goboleedkaas oo asagu awood isbido xilligaas ayaa loogu talagalay inay talaabo qaadaan oo ra'iisul wasaaruhu uu amar faro oo amarkoodi markaa shaqadooda ay gutaan iyo meesha loo diray hadii ay si toos ah u soo qabanayaan Mustafa Aqtar iyo hadii ay golaha baarlamaanka intee galaan ay wax alaale iyo dadka jooga oo dhan ay soo qabanayaan iyo hadii ay rabaan inay magaalada jooga oo dhan gubeen oo wax alaale wax dukumentaan kuma ka dhigaan iyo hadii ay doonayaan magaalada ay doonaan ama gobolka doonaan inay ku duulan wax alaale waxay rabaan inay ka soo dhaqabsanayaan shaqadaas ayaa lagu talagalay laakiin lagu ma talagalin in xoolaha dadka islaamka ee masaakiinta ay soo dareersadeen magaalada jooga oo dareera ariga qaraanka in gabi ahaan bay tala horeeyo la kaxayso la dhaho waa contraband oo wax laga soo geliyay waxaan ku raadaa meelaha korkore waxa kale oo la yaab leh xoolaha ajnabiga dadka oramada ay leeyihiin ama dhabuubta ay leeyihiin ee loo leeyahay deegaanka Soomaalida u soo daqdoontay imaada ayagu waxba lama yeelo ayagu ma aha kuwa dambi lahaada ma aha gabi ahaanba dadka dambiga leh dadka dambi kasta lagu qaado dadka dhibaato kasta loo geysto waa dadka Soomaalida farxad waxa dhacday laba wiil oo Soomaali ah oo qabri bay ka tagay oo jigjigay imaaday ayaa Mustafa Aqtar madaxtooyada uu ku jiro ilinkeeda lagu dilay waa shakada la yaab kale maalmahan deegaanka socota Mustafa Aqtar ilinkiisa madaxtooyada ilinkeeda ayay ku dileen ciidanka federal police-ka maxay sababta maxay tahay waxayna ka cabsoonayeen wax meesha joogeen waxay u arkin ba Mustafa Aqtar ilinkiisa laba wiil oo Soomaali oo gawaari wato oo masaakiin ah in si toos ah badan nool nool loogu taago loogu tuto walaalayaal waa sharci ah xagee waxa kala dhaqankaas waxa ka jira dhaqankaas xagee laga waxa sheekada noocaas oo kala xagee u ag sheeko in shaad inta lagu maqlo aan deegaanka ka ahayn deegaanka Soomaalida waa meesha xabada nool inta loo adeegsaday airport dhexdiis laba gabdhood oo midna dawladda ku jirta midna Mareykanka ka imaatay US oo heerkeeda qaraabanimo ugu imaatay inay heerkeeda soo salaanto ugu imaatay halkaas lagu diray oo midna Mareykanka lagu lagaga jaray ilaa iyo haddana ay naafo ku tahay waaye haddaba dadkii shacabka ahaa maadaama oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo cirdigoodii iyo naftoodiiba lagu xadgudbayo maxaa la gudboon sida nolol meehas maxaa la gudboon hadda dhowg ahayd sanadkan hadda dhammaadkiisii hadda la soo dhaafay ayay ahayd markii qabrudaar dhexdeeda shan qof oo masaakiin oo shacab lagu dhex tooganay oo cunug yar oo askari intuu imaado ku dhex tooganay waxaan sheekay iyo shaahay la maqal oo aan la aragba deegaanka ka socda marka Mustafa Aqtar waxaan u dhigi karnaa wuu ku fashilmay gabi ahaanba ammaanka dadka shacabka uu ku fashilmay baan karnaa waxaa loo baahnaa golaha ciidamada federal booliska laga warhayo waxa ay sameynayaan maadaama deegaanka Soomaalida ay ku dhex jiraan maadaama ay dad ciidan yihiin maadaama ay hubaysan yihiin maadaama ay dad federaal yihiin oo loogu talagalay arrimaha bulshada
iyo maartan shacabka iyo xoolahan waxyaabahan dhexdiisa lagu tirgelin waxaa loo baahnaa hadii ay contraband noqoto dalka wax soo galaya xoola iyo maxaa ku jiraa muqaadaraad ama raashin waxaa loogu talagalay booliska deegaanka soomaalida loogu talagalay waxaas inay ka shaqeeyaan laguma talagelin ciidan federaal inay ka shaqeystaan oo maxaa ku jiraa ciidanka booliska soomaalida in gabi ahaanba tabargab laga dhigo oo booskoodii ama shaqadooda ay qabtaan ciidan federaal ah waxaa laga yaabaa haddii uu mustafa cajar is adkeeyo oo uu dhaho war arintan uu ka hor imaado arintan federaal booliisku ama shaqooyinkan ay wataan uu ka hor imaado wuxuu ka yaabayaa kalsooni darro ina uga imaata abiy axmed sidaa iyo awgeed kalsooni darro sidayna u imaan ayuu ciidan federaal booliis ah oo deegaanka u dhalan oo oromo iyo axmaar iyo dhaguub iyo tigree iyo qurafaajug iyo maxaa ku dhaa haddii laga guusamo ogolyahay jinni oo dhan ah isku jira oo loo baahan yahay gebigoodaba in shacabka laga ilaaliyo waa dadkan dadkii shacabka laga ilaalin lahaa wey dadkan dadkii gabdhaha laga ilaalin lahaa wey dadkan dadkii hantida soomaalida laga ilaalin lahaa wey dadkan dadkii dadka lagu fasaxi lahaa ma ah sidaa iyo awgeed mustafa cajar wuxuu u baahan yahay in lala taliyo oo inaan ka haynu deegaanka dhaafo gebi ahaanba balneeyo kursigan wiil aan la shahaadanin oo nduu gudgududan yihiin oo ilaahay ka baqaynin oo naar naar ah oo ciidanka booliska federaalka lafirkoodaba intuu meel ku xarayo dad geliya ha la keena meeshaas waana ka ahayn soo ma ah deegaankaas gebi ahaanba weligiina nabad ma noqonin haddana nabad noqon mahayo ilaa etoobiya uu ka madax banaanaado hadda mustafa cajar wuxuu ku faanaa deegaanka soomaalida waa meesha ugu nabadsan no waxaas waxba kama jiraan waxaasi waxba kama jiraan dad waxaaba dhaantaba ayagoo dagaalamahaya lalaayaaba dhaantaba laakiin dad aan ayagoon dagaalamayn masaakiin xoolahoodii la dhacahayo aan xoriyatulqowl lahayn ee haddii ilaah ku sumagalaya xabadan nolnool lagu togtooganayo wadadan deegaanka u dhalan ay tooganaya waxaas wax la aqbali kara ma waxaas wax qof bini aadama oo islaama oo soomaali ah uu ku adkeysan karo ama u aqbali kara ma ah mustafa cajar gaalada dhaqankeedu yaqaanaa etoobiyaanka dhaqankeedu yaqaanaa sharciga waxooduu yaqaanaa inuu waa asaga waa axmaara la galin mustafa cajar ma aha qof soomaali ah qofku haduuna mar kasoo bixin gobolada oo dhaqankoodii waxooduuna weynin oo maarata nacayb etoobiyaanuna ku jirin sideedaba jigjigo ooma qalmo inuu madax ka qabto qofku mar haddii uunan maaragtay nacayb etoobiyaanima ku jirin jigjiga inuu xil ka tabto maba geeyaba gebi ahaanba sidaa iyo awgeed qof axmaar iyo oromo iyo tigrey jacaylkeed uu ku jiro oo dhaqan yaqaana oo maxaa ku dhaa jacaylkeed uu ku jiro oo walaal la ah qofkaasi ma geyo in uu madaxweyne deegaanka ka noqdo ma geyo gebi ahaanba waa ajnabi buu ka yahay qofkaas sidaa iyo awgeed dadka shacabka deegaanka ku nool baan rabaa hal iyo labo inaan wax yar u sheego deegaanka dadka ku nool ee shacabka waxaa loo baahan yahay arsenaal oo noqotaan gebiyinnada hadalkaas waa gafsho deegaanka dadka ku nool gebi ahaanba waxaa loo baahan yahay in aad falalkii libdiga ku ahaa gebi ahaanba caar deegaanka soomaalida dadka shacabka ee ku nool waa inaad ka ficil qaadataan arsenaal waa inaad qarxisaan waa inaad nafurtaan waa inaad dagaalantaan waa inaad gubanimo dareertaan waa inaynan etoobiyaan iyo axmaara isku fiirsan barnaamij aad iyo aad u culus baan hayaa oo ku saabsan arrimaha mucaaradka iyo ugaarsiga adisabo laga ugaarsanayo iyo dadka ka dambeeya ma mustafa cajar ba ma abiy axmed ba dadka ku lug leh ayaan doonayaa barnaamijkaas soo socda ha ka war la-aan hana ka dayma.